shirkadda isgaarsiinta casriga ee Tolosom ayaa maanta deeqdii ugu ballaarnayd ee biyaha u kala dirtay guud ahaan deegaamada kala duwan ee gobolka Saraarar. Deeqdan biyaha oo shirkaddu ugu talagashay dadka abaaruhu naafeeyeen ee ku nool gobolka Saraarar ayaa waxa ugu horeen deeqdan biyaha ee shirkaddu ugu talagashay dadka abaaruhu naafeeyeen ee ku nool gobolka Saraarar ka warbixiyay maamulaha shirkadda Tolosom ee gobolka Saraarar Sheikh Maxamed Sire Daqare. Waxaan ognahay in waddanka abaaray naga hayso abaarta Ilaahay ayaa naga jebin kara. Ummadda waddanka joogta ku nool caalamka haddaysaan dadkeena abaarsan dhargiya maynama dhargin karaan, biyanay nagama dhargin karaan, cuntonay nagama dhargin karto. Naxariista Ilaahay baa laagsa inay dhargineysa biyahaasoo ah kuwa Tolosom ay bixinaysay. Marka waxaan leenahay Tolosom dawo mahadnaqaynaa gargaarka Ilaahay baa wax kasta kubi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo naxariisto abaarta naga qaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maaragtay marka halkan ceelki baanu joognaa biyihii maaragtay ayaa maanta la bilaabay Tolosom Saraar gobolka Saraar. Marka sidaasaa maaragtay halkii halkaasaa lagu bilaabay biyo badanna way bixinaysaa insha allahu tacaala. Mar horta waa layna waraabinayaa oo waa dhargaynaa, wixiinoo harana waynu arki doonaa. Nin walbasa ninkii waa mariba maanta ninki waan hayaaba intaynu xukunno gobolkanu xukumo horta cayn baynu joognaa maanta cayn joogaa. Horta waraabu mar waliba waa dhirga xelu waydin dhargayaan niyada saa u sheega Ilaahayna ka cabsada. Sidoo kale odayaasha waxgaradka cuqaasha dhallinyarada kala duwan ee gobolka Saraar ayaa shirkadda isgaarsiinta casriga ee Tolosom uga mahadnaqay gurmadka ballaaran ay ugu jirto samata bixinta dadka ee abaaruhu naafeeyeen, waxayna sidoo kale dadweynahani uga mahadnaqeen maamulaha shirkadda Tolosom ee gobolka Saraar sida hufan ee u gaarsiiyey biyahani dadka ee abaaruhu naafeeyeen ee ku nool gobolka Saraar. Halkan waxaa la isugu yimid biyaha ay qaybinayso Tolosom oo ay gobolka Saraar ay ugu talagashay inay meel kasta gaarsiiso oo biyuhu ugu gaarsiinta ugu badnayd maanta ay Tolosom bilowday oo aan biyo ka badan hore gobolka Saraar soo gaarin, waayo maanaan arag Somaliland maanaan ayo taasoo kale kamaanan arag. Waxaanu u sheegaynaa shirkadaha lamidka ah iyo dowladda Somalilanda inay sidaasoo kale ay dowladu adeegtaan dadka, weli ten oo kale maday soo gaarin. Haddaan nahay gobolka Saraar shirkadaana ma haddaan u lahaynaa shirkadu waa salaaman tahay boqol kiiba boqol, waayo maanta aad iyo aad iyo aad biyaan horeba noo soo gaaray baynu soo gaarsiisay. Waanu uga mahadnaqaynaa, waxaanu u mahadnaqaynaa shirkadda Tolosom ina siisay maanta biyaha baahidii laga reebtay iyo raadkii. Shirkaddan maanta raadka waddanka haysay naga saartay, Ilaahayna nimcada ugu mahadnaqaynaa. Iyagana waanu ku hambalyeynaynaa, waa ugu soo dhaweynaynaa, waa ku salaamaynaa, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa shirkadda guud ahaan Tolosom ugu mahadcelinaynaa. Waxaan mar labaadna shirkadaha kale ee lamidka ah ee dalka ka shaqaysta inay sidaa shirkadda Tolosom oo kale ay wax ugu soo celiyaan dadka. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Sheikh Maxamed Sire oo waxalaala wuxuu qaybiyaaba dadka wada gaaraan maca xukuumadda Soomaaliya lagu baaqay inay sheekha waxay ugu talagasho gobolka sheekha ugu soo dhiibto. Shirkadaha kale ayaan baa qudiraya anigoo ku hadlaya afka wasiduwaha wasaaradda biyaha wasaaradda khayraadka biyaha. Waxaa jirta dadka waxaa haysata abaar baahan, xaalad biyo la'aan baa ka jirta gobolka. Suuriyoos bay taagan tahay, xooluhu markii hore way soo aroori jireen, dadkunbaa biyaha loo raadinayay. Maanta neef arooraya ma jiro. Halkan aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa shirkadda Tolosom Group oo deeq biyaha soo gaarsiisay deegaanka gobolka Saraar. Shirkadaasoo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay shirkadaha kale iyo dadweynaha kale waxa lagu dayda maanta dadku waa jilisan yahay. Wadaadka loo dhiib isaga ayaanu lagu kalsoon yahay oo aanu ku kalsoonahay annagoo afkii ummadda ku hadlayna abaaru ay aafeeyeen oo cuqaashoodiiya. Waa nin wuxuu yeedaye wixiisu ku maamulo ama raashin u siiya ama biyo u siiya. Sidaa horeba loo sheegay, Tolosom biyay noo keentay gurmado gurmadka abaara ah gobolka Saraar. Wax biyo horey looga yimi ma jirto. Anaga Tolosom baa biyo noo keentay. Maxamed Shida ku ammaanan oo noo keenay 15 booyo madaxlugu xoor baan la joognay. Halkan aan joognaa waxa weeye madaxlugu xoor iyo deegaanka Baacdheer. Ilaahay mahadi weeye shirkadda Tolosom ee gobolka Saraar waxayna soo gaarsiisay 15 booyadood oo dhiba 600 foosto. Biyaha waanu cabnay, waanu ku haraad beelay wax deeq bili aadana oo hore oo laga soo gaaray gobolka Saraar ama Sasool ama Sameel kale ma jiraan. Waa biyo horeyo loo yimaada
dadweynahana waxaan ka codsannaa iyo maamulada gobolada iyo shirkadaha sidaas oo kale inay ku daydaan salabaan cilmi siciid wararka fogaan aragga xorta Star TV.